mudanayaalood maasantiineen ka soo qayb galka ka soo qayb gasheen madasha dareen qaran oo noqon doonta mada lagu gorfeeyo hadba mowduuca loo arkay inuu bulshada muhiimad gaar ah u leeyahay barnaamijkani uu ciwaankiisu yahay dood cilmiyeed ku saabsan awood qaybsiga kuraasta Soomaaliland kuraasta baarlamaanka Soomaaliland waxaan aad u mahadcelinaynaa shirkadihii sponsorka ahaa ee ka qayb qaatay in barnaamijkani uu hirgalo oo ay ka mid yihiin shirkadaha socdaalka Isal Transportation Star iyo shirkadda daabacaadda ee Tusmo badan aad marti u noqotaan anaguna aan magugasho fidino intaas ka dib kulan topic aan ka hadlayo ama mowduuc aan qaadanayo wuxuu noqonayaa ummada reer Soomaaliland ama gaar ahaan ummada ku nool gobolka Awdal qaabkay u noolaayeen before Somaliland Protectorate kahor maxmiyadda Ingiriiska qaab sidee loo noolaa maxaa jiray xukun noocay ah ayaa waddanka ka jiray kadib waa laga daba qaadan doonaa maxmiyaddi kadib muddadii aan baaritaanka ku waday before Somaliland Protectorate ama maxmiyaddi Ingiriiska kahor ama gumeystii Ingiriiska intuuna u seelac ka soo degin kahor waxaa jiray nidaam iyo haykal ay isugu soo ciribeen dawlado inta badan salka ku hayay khilaafooyin islaamig ah waxaan ogtihiin in dawladda Cusmaaniyiinta ama Ottoman Empire ay ahayd dawlad aad u facweyn oo geeska Afrika aad u maamushay shakhsiyaad Soomaaliyeed ee taariikhdaasi marka laga sheekeynayo gundhiga uu ah waxaa ka wuu ka ah imaamki weynaa imaam axmed guray oo aad wada garanaysaan marka seelac iyo herer waxay ahaayeen laba magaalo oo xudun u ah ilbaxnimada kana qaaday ama iftiinkaas ka baxay geeska Afrika xiliyadaas xiliyadan ka sheekeynay waa qarniga 14aad ilaa qarniga 15aad qarniga 14aad bilowgiisi ilaa laga soo gaaray xilliga ay baabaysay ama burburtay dawladda Cusmaaniyiintu oo noqonaysa bilowgii qarnigii 19aad 1921kii bay la qoraa laakiin xilligaasi awood badan ma lahayn burburkii caadiga rasmiga waxa uu ka yimid dawladdaasi 1900 ilaa dabayaaqadii qarnigii 18aad hadaba Seelac waxay ahayd xarun ay ku bahoobeen shucuub aad u kala duwan shucuubta Soomaalida dabcan waxay ka mid ahaayeen shucuubaas ilbaxda ilbaxnimadaasi oo abtirsanayay ee Seelac deganaa Seelac dadka deganaa xiliyadaasi waxaa lagu sheegay sida ay qoreen kutubta Futuxul Habash ama kitaabka weyn oo la qoray qarnigii 14aad ilaa 15aad aakhirkiisi oo qoraa Yemen iyo qoray oo Dr. Abdul Qadir Saadaddin la yiraahdo marka boqortooyadii adal ayaa imika toos u galaya xiliyadeedii waayo boqortooyadii ugu dambeysay ee dawladda Ingiriiska ay kala wareegtay dhaxalkii iyo baraarihii ay ku noolaayeen dadka reer Seelac iyo gar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal ama Soomaaliland guud ahaan baan idhaahday adal Sultanate waxay ahayd boqortooyo aad u ballaaran xukunkeedu wuxuu gaarsiisanaa min laga bilaabay Seelac Herer ilaa Highlands ee Ethiopia ama Shawa dhinacan kale wuxuu gaaray dhulka Canfarta magaalada Tujora oo dhacda waqooyiga Jamhuuriyadda Djibouti uu gaarsiisnaa markaas xiliyadaasi waxa xarun ahayd Seelac oo iyada ugu dheedu ay dhaxashay boqortooyo ka horeysa oo ay faad la oran jiray Seelac waxa markaa ay ku naaloonaysay xukun hoosaad ay hoos imaneysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta taasi oo toos lagu maamuli jiray magaalada taariikhdeedka Aden oo ku taala koonfurta dalka Yemen xiliyadaasi dadka reer Awdal waxay lahaayeen nidaam iyo kala dambeyn iyo structure dawladeed oo ay hormid u yihiin iyaga oo markaasi aad ka dhahan karto ilbaxnimada halkaas jirtay heshiisadii ay la galeen Ingiriiska oo xagga dambe ku xusi doono magaalooyinka xiliyadaasi xana qaaday ee dadka dhalinta inta badan ay hilmaamsan yihiin malaha cidnis ma laha magaalooyin baa ka jirtay Dooxa Abasa oo magaalada Bon xoogaa ka hooseeya magaaladaas waxay magaalo taariikhiya oo aad u kulmisa
dadyoga ka imanaya Abasiiniya Ethiopia oo magac cusub, dadyoga ka imanaya Highlandka Abasiiniya, iyo dadkii ka imanayay Zeelac iyo dadkii Herer ka imanayay. Waxaa xudun ahayd oo tijaarada ay isku weydaarsan jireen magaalada Abasa oo ku taala dooxada Abasa, waxoogaa asaar hadda way sii muuqdaan marfilaya. Saas way ahayd haykalkaasi iyo nidaamka quruxda badnaa ee dadkaasi ay ku noolaanayeen. Dadkii ugu horreeyey ee maxamiyadda Ingiriisku marka ay imanayeen, saddex kooxood baa waddanka yimiday, waanan saa u fahannaa. Kooxda koowaad waxa ahaayeen koox explorerist ama sahamiyayaal ah. Kooxdaasi waxay gundhig u ahaayeen ama ay ugu gol xaadhayeen maxamiyadda soo socota oo bilaabmaysay 1804. Waxaa la sheegaa sida uu ku qoran buugga la yidhaahdo The First Footprints in East Africa, ama raadraacii ugu horreeyey ee geeska Afrika waa qoray ninkale Richard Barton, waa qoraa uga gol xaadhayay maxamiyadda Ingiriiska. Buuggaasi haddii aad akhrido, waxa uu sheegay Richard Barton markii uu yimiday 1800 dabeeqadeedii magaalooyinka Zeelac iyo Abasa uu yimiday, wuxuu sheegay inay ahaayeen dad ilbaxa oo maamul iyo nidaam heykel kala dambeyn lahaa. Richard Barton walow buuggiisa uu mararka qaar u dhalil u jeedinayo dadka gobolka hadal ku nool, sida buuggii kale Aim Lewis ninkale dhaw qoray. Labada qoraabo waxa ahaayeen niman ugu gol xaadhayay maxamiyadda. Marka waqtigu kooban yahay, waxaan rabaa qodobka aan ka hadlayaan ku leeyahay waxa weeyaan, maadaama Mukhtaar taariikh badan uu kasoo shanqariyay maamulo jiray iyo nidaam jiray iyo dhul jira, inuu dhul noocaas oo kale gumaysiga u yimiday. Marka qodobka anigu aan ka hadlayo waxa weeyaan mushkiladda saami qaybsigu, ama golo sharci dejineed ku saabsan, ama maamulo ku saabsan goormay bilaabantay ama sidee ku bilaabantay. Waxa badanaa ay taariikhuhu u badan yihiin in 1907 waa xorriyadii 3 sano ka hor ay arrintaasi bilaabantay oo golihii sharci dejinay ugu horreeyay Soomaaliland la sameeyey. Marka Soomaaliland xor ma aha, gumaysigii Ingiriiska ayaa xukuma, qaybta kalena Talyaaniga ayaa xukuma, oo waxa la odhan jiray Soomaaliland Italy ama Italia Soomaaliland. Marka golahaas wuxuu ka koobnaa 8 xubnood buu ahaa, 6 kamidii Soomaali bay ahaayeen, 2 Ingiriis bay ahaayeen, oo waxaa soo magacaabayay governorka marka ee British Protectorate of Somaliland ee maxamiyadda ninka u qaabilsan baa soo magacaabayay. Xisbiyadii siyaasadda ee waqtigaa jiro marka ugu yartun weynaa xisbiga SNL la yidhaahdo, Somali National League, ayaa arintaa isagu aad u diiday. Waxaa ku xigtay arintaas oo ay Ingiriisku isku dayeen, balse dadkii ay u qanciyaan ama wax la wada leeyahay meeshii loo keeno, in tiradii golaha sharci dejinta la kordhiyo oo 14 la soo doorto laga dhigo 3 ama 2, waa khilaafaad ba halka ka jira, 3 ama 2 uu governorka Ingiriisku marka la soo doorto 14 beelaha aan markaa ku soo bixin doorashadaas inuu isagu u soo magacaabo. Taas waa waqtigii gumaysigii wixii ka horreeyay. Kadibna doorashada la qabtay baarlamaan 33 oo sidii loo kala lahaa la garanayo ayaa maaragtay la sameeyey. Waxaa jirta hadaba markaa markii Soomaaliland burburka u dhacay kadib goonistaaga la soo noqotay shirar beeleedyo la qabtay. Shirar beeleedyada waxaa isu taagi doonaa shirkii Boorama iyo shirar beeleedkii Hargeysa labadaas. Shirar beeleedkii Boorama wuxuu ahaa kii baarlamaanka Soomaaliland lagu unkay lagu dhisay, oo markii hore waxaa jiray golaha guurtida kaliya uun baa jiray. Tiradiisa ma tilmaami karaa golaha guurtidu 57 buu ahaa, 57 ayuu golaha guurtidu ahaa. Baarlamaan halkaas markaa iyaga waxaa laga dhigay institutionalized, ama wax la yiraahdo hay'ad la qarameeyay golihii guurtida. Dabadeedna waxaa la sameeyay ergadii 110 ka hayday Boorama timiday, ayadna ay sameeyeen golo baarlamaan oo 57 xubnood ka kooban ayay iyaguna sameeyeen. Waxaa loo soo gudbiyay markaa shirkii Hargeysa 1979 oo Cigaale madaxweyne loogu doortay, Daahir Riyaalana madaxweyne ku-xigeen loogu doortay. Shirkan waxaa laga dhigay 150 xubnood oo markaa Boorama shirkeeda ka qayb galay, iyo 350 xubnood oo ergadii beelaha Soomaaliland kale isaga timid ay ahayd ayaa Hargeysa ku shirtay. Shirkan dambe markaa dawladdu faragelin fara badan bay ku lahayd kii Boorama, laakiin faragelin kuma ilaa, waayo maamul adag ama dawlad adag ma aanay jirin. Halkaasaa marka baarlamaanka 28 ee maanta jira lagu sameeyay oo lagu unkay baarlamaanka, hadaba la unkay markii qaabka doorashada in loo gudbo la doonayay,
ee baarlamaanka in la soo doorto oo qof iyo cod lagu soo doorto la doonayay ayaa baarlamaanka xilliga jiray 2004 waxa ay u xil saareen gudi gudigaasi waxa xubna ka ahaa Abdul Qadir Haaji Ismaaciil Jirde oo gudoomiyaha xigeenka baarlamaanka ahaa Maxamed Muuse Deeriye Maxamed Wasamad Deeriye Maxamed Maxamuud Maxamed iyo Cabdi Faarax Ducaale waxa gudiga marka xogheyn u ahaa isla xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland oo ah Maxamed Xuseen Cismaan waxa la taliye u ahaa oo research fiican oo qurux badan soo sameeyay nin la yiraahdo Dr. Cabdirasaaq Aqli dabadeed waxay isla eegeen mushkiladda saami qaybsigu waxa ay tahay laba arimood midood aan kala dooranayba yiraahdeen warbixinta warbixintu 430 page bay ka kooban tahay waxayna ku jirtaa somalilandlaw.com waad ka heli kartaan waxay yiraahdeen majoritiyan ama proportional representation yani in aqlabiyad uu wax lagu kala qaato iyo in hadlayo arinta sharciiga iyo muxuu dastuurku ka qabaa maxaa xeer ka yaala awood qaybsiga sida la socono wadan walba wuxuu leeyahay nidaam sharci oo u yaala waxaana ugu sareeya dastuurka ugu sareeya waxa ku xiga proclamationada waa bayaanada ay baarlamaanadu soo saaraan waxa ku xiga directives wax la yiraahdo waa kuwan go'aanada wasiirada iyo xukuumadu soo saaraan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland article 103 article ka kooban yahay dastuurku wuxuu qeexayaa waa xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadinku leeyahay iyo rights-ka uu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay muwaadinka wuxuu kala qeexayaa oo kala qaybinayaa saddex dadar ama saddex rukni oo ah waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda fulinta inaga doodiinu maanta waxa gudhig u tahay waa waaxda sharci dejinta waaxda sharci dejintu baarlamaan baa la isku dhaafay baarlamaan baa la isku dhaafay sidoo tilmaamaya artikalka 83aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland baarlamaankaas wuxuu ka kooban yahay laba aqal bicameral baarlamaan waxaan moodaa in nidaamka Mareykanka oo kala qaadanay nidaamka Mareykanka oo kala qaadanay bicameral baarlamaan mid walba wuxuu leeyahay waajibaad u gaar ah oo midba midka kale uu kaga duwan yahay tusaale ahaan golaha wakiiladu waa goola matala shacabka ayuu matala sida uu sheegay qodobka maxay hadaanay 93aad oo ah tilmaanta guud ee golaha wakiilada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland aad ka akhrisan kartaan oo ka helaysan somalilandlaw.com hadii aad baadhaan okay marka laga hadlayo awood marka laga hadlayo iyo gobolka ahaan marka laga hadlayo waxay guntu u noqonaysaa biyuhu ay isugu yimaadaan meel go'da isku yimaadaan isugu yimaanaysa waa baarlamaanka baarlamaanka inuu ka kooban yahay laba aqal labada aqal goola waliba wuxuu ka kooban yahay 28 xubnood wuxuuna leeyahay waqti cayiman waqtigoodu ku kala gedisan yahay tirada waa isku mid golaha wakiiladu waa 5 waqtigoodu halka golaha guurtiguna uu yahay 6 sanadood laakiin tirada waa 28 mudane labiyo sideetan ka muudane Xasan waxa uu ka dhawaajiyay maqliseen proportionality iyo majoritiyanka okay wadankeenu ma aha nidaam parliamentary system ah oo baarlamaanka maxaydan wax lagu kala doortay laakiin waa presidential system awooda ugu badan wadanka waxa gacanta ugu jirta waa madaxweynaha awooda koobaad madaxweynaha leh awooda labaad waxa la gudoomiyaha golaha guurtiga leh awooda saddexaadna gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh sidaas ay jiranjarta u kala sareeyaan marka la yimaado marka sharci kooran baa la galaa oo kalfadhiyadu golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba waxay leeyihiin kooran baa la kooranku waa maxay waa gunud fadhi waa madal sidii la idinku sheegay waxa weeyaan qaybti hore barnaamijka waa madal lagu gorfeyn doono arrimaha kolba ka taagan magaaladeena iyo gobolkeena iyo dalka oo dhan ba soo dhawaynta hadaan ka yarbaxo waxaan maleynayaa ninka la soo geeyay imka malawaaniga waxaan galeynaa meel yaro aynu in badan dadka waliba beelaha darfida la yiraahdo in yaro aad faham ay ka rabaan yacni inay gartaan maxaa ka maqan inay gartaan
dadka markaan sheekaysanno waxa ku oranayaa warniyo meeshi awood kuma lihiin hadalkii wad ka fahmiseen inaan awood ku lahayn laakiin marka tirada xalli daa uu qofku ku yar wareeraya marka barintaan anagu dul joogsanayaa horta waa intaas marka ugu horeysa waxaan yar kala saari doonaa aniga ahaan fahamkayga farqiga u dhexeeya saami qaybsi iyo awood qaybsi saamiga markaan ka hadlayno waxa uu ka hadlayaa waa tiro laakiin kama hadlayo tayo kama hadlayo tayada waxaan u jeedaa awood qaybsiga sheegayo oo waa maxay waa in talada golaha ama go'aamada goluhu qaato inaad ka qaybaan ka noqon waxaan ka hadlayaa beelaha darafyadu inay qayb ka noqdaan go'aamada goluhu qaato waayo haddaanad go'aamada golahana saameyn ku lahayn macnaheedu waa maxay iminka 13 baynu haysanaa haddii la inooga dhigo hadii la inooga dhigo weli saameyn ma yeelana waa maya weye saameyn ma yeelanayno okay marka haddaba marka saami qaybsiga haddaba laga hadlayo saami qaybsiga markaa waxaan umaleynaa difference ay kala fahamteen waxa weeye waa awood qaybsi iyo saami qaybsi awood qaybsiga ah kan waxa weeyaan quality-gale yacni tayada leh ee saameynta ku leh go'aanka oo ay u qaadanayo goluhu marka haddaan saami qaybsigan yar dul ordi waxoogaa qaabkee wax loo qaybsan karaa baan ka yar jawaabi deeta waxaan u galayay awood qaybsigaan u galay saami qaybsiga marka laga hadlayo waxaa jirta nidaamka ingiriiska ee raggiigii hore ay ka dhawaajiyeen waa 33 qolowa 4 degmo waa min 4 iyo burcay hargeysa 7 kala ayn iyo 6 kala deeta intan baan walba loogu dhufanayaa 2.5 okay dabeytu waxa uu tagi kuraas deemka waa haysto mid waa ka oo ka wax ku qaybsano waana kala yiri mar dambe laguma galayo doorashada oo kaasi waxa weyn inaga laftigeen inaan maqalmaha mar dambe warkiisa raadin bamayno waxa aanu aan soo jeedinayo kale ama aan talooyinkayga ka mid ah Soomaalidan jaarkeenay walaalaheeni qaab ay wax ku qaybsadaan qaabka haddaan eegno beesha dhexe waxay haysataa waa 28 beelaha darafyada marka la yiraahdo waxay haystaan waa 30 waxa weeyaan beeshi waa bayr bala dhaafayo waxa weeyaan inagaaba laba dheerba marka waa qayb sida Soomaalidu qayb ka mid ah Soomaalidu ku qaybtanta weeyi qaabka labaad wax loo qaybsan karaa waxa weeyaan shantii gobol ee Soomaaliya shantii gobol ee Soomaaliya waxa lagu qaybsan karaa shanta gobol hadaan eegno tusaaleyaasha mid walba ee dul tagi maayo waan ya dhaafi hadaan eegno shantii gobol waxaan ku helayna waa 17 kursi weeyi 17 kursi baan ku helayna haddaad eegto tirakoobkii UNFPA ay sameysay waa 2014 isaguna wuxuu sheegayaa isaguna waxaan kuraastuma sheegay awdalo kale waxa helaysaa 16 kursi waxa kale jira qaab afraad oo wax loo qaybsan karo oo ah in beer wax lagu qaybsado beer hadan idaanana waxay noqorayaan shan beelad bay noqorayaan xagana waxa ku noqon qaybta sidii gobolada kale noqonaysa oo taana xagii gobolada bay ku noqon waxaanu helaynaa wareen 17 qaabka hadaba ugu dambeeya waxaan idhaahdaa waa qaab ay ku jirto isku tanaasul iyo garawshi ay ku jirto iyadoo la tixgelinay number iyo waxbaan la tixgelinayn meeshu si ay noqoto meel la wada leeyahay oo dal la wada leeyahay qaran la wada leeyahay saynu helno waa in golaha baarlamaanka xagga waxa weeyaan saamigana ay dadkii tiri macquul ku leeyihiin xaggii awood qaybsigana imika New York gali doona marka qodobka labaad marka waxa uu awood qaybsi marka saami qaybsi baan ka sharaxnay Soomaa awood qaybsiga awood qaybsiga hadaan toos u galo maxaan markii hore ku sharaxnay waxaan ila awood qaybsigu waxa weeyaan go'aamada goluhu qaato inaan saameyn ay ku yeeshaan beelaha darafyadu go'aamada uu goluhu qaato waa inay saameyn ku yeeshaan beelaha darafyadu waa kow sidee ugu yeelanayaan labada gole la sheegay waa guurtiyo baayo ina baarlamaan Soomaa guurtido kale waxaan ku talinaynaa inay noqoto beelaha oo dhan si isku mid ah inay ugu jiraan dhamaan waa sida hadaan qaadanay nidaamka Mareykanka oo kale sanadka la yiraahdaa dhamaan gobolada oo dhan in isku mid ah bay ku leeyeen halkana beelaha oo dhan waa inay isku mid ah ku yeeshaan waxa weeyaan guurtida oo iyadna de golaha labaad ee nimanka ay wada shaqeeyaan oo meel iyadna wax laga diidi karaa oo go'aanka saameyn lagu yeelan karaa talabaad waxa weeyi in la abuuro baarlamaanka gudihiisa waxa laga abuurayaa guddi la yiraahdo guddida masaalixda iyo xuquuqaha beelaha wadadega Soomaaliland guddidaasi waa guddida la talin doonta baarlamaanka ee arrimaha sharciga iyo talooyinka siin doonta magacaygu waa Muhiyiddin Maxamuud Aadan Qaalib hadii aan kooban ku darsado wadan lahaashaha Soomaaliland
aniga waxa ila muuqataa wada noolaanshuhu inuu sax ku noqonayo inta uu qof yahay wax qaybiye qofna uu yahay loo qaybiye in ay noqoto mid la wada leeyahay oo si guud wax loo wada qaybsado. Waad mahadsantihiin. Waxaan doonaa inaan weydiiyo laba su-aalood garyaqaanka oo inoo haya maxayday sharciyan wixii aan waxaan ka hadlayno hayaha qaybsiga. Marka waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo. Horta iyaa marka hore dastuurka Soomaaliland muxuu ka leeyahay saami qaybsiga? May ku qoran tahay in ay sida loo qaybsanayo? Example, markaynu ka hadlayno walaalaheena Soomaaliya waxay wax ku qaybsadaan 4.5, dastuurku muxuu ka leeyahay sidee wax loo qaybinaya? Taas waa mid. Walaal Axmed Gaarib waxa weydiiyey dastuurka may ku qoran tahay sida loo qaybinayo kuraasta? Waa maya. Dastuurku kuma qorna kuraasta baarlamaanka sida loo qaybinayo, laakiin waxaa ku qoran tirada kuraasta baarlamaanka iyo golaha guursida. Waa kowtaas. Marka la eegayo dastuurka, waxaa ka hooseeya proclamation, xeer baa soo baxay. Xeerkaaba lagu qeexaa oo lagu sameeyaa sida maxay ahaanay loo qaybinayo iyo nidaamka loo marayo iyo cid codeynaysa, ciday soo sharaxaysa tilmaamaha guud looga baahan yahay musharaxa, tilmaamaha looga baahan yahay commissionka, cid nidaam dhanba loo mara. Okay, nidaamkii waxaa hindisa sharciyad samayn kara 5,000 oo muwaadin way samayn karaan hindisa sharciyad oo sugan. Xukuumadu way samayn kartaa 11 golaha wakiilada ka midna way samayn karaan hindisa sharciyad. Anigu commenti maan dhiibaya, su'aal ma hayo. Iyow inta dadkan awoodda soo jeeda ku darso Soomaaliya sanaagno iyagu qori bay isku dayna xal ku raadiyaan. Inta qoyaankeenu shaad cad yahuu ka fikirayo ima saxiisan dhigaa ama dhiinka cabuudaad uu arko inuu wasiir ku helay, waxa weeye xal ma jiro. Maalinta qoyaankeenu la yimaado inuu han siyaasadda wax la qaybsan kara ah oo uu dhex geli karo isbiimayn karo digteerku hanuna gabooso kale noqon karo maxal gaariyada kor xal ma jiro. Marka ayna waalin talabaadna waxa weeyaan iyaa awood u leh inuu wax qaybiyo ummadan degan Soomaaliland. Saami qaybsiga golaha baarlamaanka iyaa awood u leh inuu qaybiyo tala qaran oo laga yeesho oo la isugu yimaado mooyaan xeer cad oo oranaya maxay hedaanay ciddaas baa mandate u leh kuraas qaybintana ma jirto. Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xasan. Dhammaan panelistka hal su'aal baan weydiin doonaa. Halkaas su'aalaha aan weydiin doono waxa weeyaan awoodan waxay ku saabsan tahay ku saleysan tahay saami qaybsiga ku saleysan tahay. Aan iraahdo waliba awood qaybsiga. Awood qaybsiga hadii aan ka hadalno markii awood qaybsiga la qaybsanay inaga gogosha dhignay oo marti gelinay. Marka dadkii inoo matalay inay awood ay noo qaybsadaan duruufta ku kaliftay maxay ahayd? Ma baqashay ahayd oo waa laga awood roonaa? Magarasho la'aan bay ka ahayd? Maxay ka ahayd inaad noo sheegtaan duruufti ku kaliftay dadka xilliga awood qaybsiga maad aragtay nooga qayb galay duruufta ku kaliftay? Umaan weydiinayaa inay nooga jawaabaan panelistku. Waad mahadsantihiin. Shirka Borama baad waa meesha wax lagu qaybiyay 57-kii u horeeyay. Marka horta iyadoo qoraala oo qirashaa maanaan arag, laakiin odayadii dhaqanka iyo siyaasiyiintii shirka ka qayb galay markaan la sheekaysanay waxay yidhaahdeen waxaan u tanaasulay inaan anaga gurigeygii la joogo marti nalo ahaa bay yidhaahdeen. Marka qofka martida loo yahay dee martida uu marti soo raaso maaha. Marka waan marti soo reynay oo dadka waan soo dhaweynaynay oo waxaan lahayn bay yidhaahdeen bal ma aragtay kolka hadda iyagu masiirka waxay ka hadlayeen horta xagga nabadda iyagu markaa ka eegayeen. Waxaa su'aashaas sii daba taalay markaa dee waxaa dhacayna hadda seenu xalin karaa ilaa arrintii way dhacday maaragtay loo xalin karaa. Marka taas dee inaga hadda inala joogtaa seen arrintii u xalinaa, sideen arrintii uga doodnaa, sideen u nidhaahnaa? Warte maalinta anagu gobonimaan samayno shirki Borama waxbaan idinku daray. Annagula waxaan rabnaa awooddayadu ama 13 la soo doorto ama haddii la doono gobolka awooda 6 baa laga soo doortay. 6daasi awooddoodu waa inay u dhigantaa inta kuwa kale laga soo dooranayo inay u dhigantaa awood ahaan, waa inay u dhigantaa. Taa waa inaan anagu markaa aan ku doodnaa oo dastuurkii lagu daraa xeer rasmi ah
ay noqotaa inagu markaasaan u abaabulnaa iyo sidaan u adkaysanay iyo sidaan maaragtay hawsha ula socono ayay maaragtay ku noqon kartaa Cabdiraxmaan Raxiim magacaygu Cabdiraxmaan Raxiim Saleeban waxaan jecelahay in weydiiyo markii ugu horeysay timiday in saami wax lagu qaybiyo yaani markii ugu horeysay la keenay ba ay dhigayaan wax la qaybsado ma gobol gobol ba dadka lagu biiskareenay mise qabiil qabiil marka hadii la yiraahdo midna gobol gobol yaani de si kale noqonaysa oo waa la isoo daleekanaya mise waxay noqotay qabiil qabiilo beesha dhaxana tiray la siiyay dalifyadana tiray kale la siiyay tan Cabdiraxmaan wuxuu na weydiiyay markii ugu horeysay ma qabiil ba wax lagu qaybinay mise gobollo oo aanu qaatay de markaa inuu waqtigii Ingiriiska u jeeday la wax Ingiriis ba ka soo bilaabantay baan idhi fitanta oo dhaniba Ingiriis ba ka soo bilaabantay marka waxaa jiray Ingiriisku markuu yimid laba degmo uun baa ka jiray Soomaaliland inta areada ay Soomaaliland loo bixiyay degmo la yiraahdo Seyla iyo degmo la yiraahdo Berbera labadaba baa jiray saddexaad ma jirin Ingiriisku markuu muddo joogay wuxuu halkeenan ka sameeyay Seyla oo hore u soo jirtay Boorama iyo Awbare taa Awbare halkay noqotay waad ogtiin inaan xadka ka talaabi karin ba xaggaas uu yidna mariyaha dana Xasan xasan wuxuu ka dhawaajiyay horta fitano badan ingiriiska ka bilaabatay fitanta gibigeedba waxa ka bilaabatay ingiriiska oo waxa jiray laba degmood oo kale ah xiliyadaasi ingiriiska miday degmada Seelac iyo degmada Berbera degmooyin kale ayaa ka dayimiday degmada Awbare iyo degmada Boorama marka galbeedka waxa jiray xiliyadaasi saddex degmo waa degmadii Seelac degmadii Boorama iyo degmadii Awbare degmada Hargeysa degmada Berbera iyo degmada Burro marka halka marka u fiirsato structure-kaas waa structure u yaala saddex waxa dhacay marka Ingiriisku wax yar ka hor xornimadii 60-kii 2 sano mise 3 sano ka hor hal degmo oo muhiim ahayd oo degmada Awbare ahayd waxa uu wareejiyay Ethiopia oo reserve area loo jiraa Awbare si toos ah loo geeyay Ethiopia marka waqooyiga galbeedka ama gobolka Awdur waxa ku soo haray marka laba degmo oo degmada Seelac iyo degmada Boorama degmada Seelac waxa laga xayuubiyay maamuskii degmanimo waxaan la hooskii Boorama oo waxa laga dhigay sub district in Seelac laga maamulo Boorama marka halkaasii waxa xornimada dhacaysaa gobolka Awdur ama bulshada degga galbeedka oo leemahay hal degmo oo kaliya timka hawsha wada aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijka qiimaha leh ee soo abaabuleen marka xiga adaan yar kaftamo marka laga hadlayo kulanka badan saami qaybsiga goobta iyo waqtiga yani waqtigan maanta aanu taaganahay waxaanu ka hadlaynaa baarlamaanka waxaad moodaa dadkeena reer Awdal timkiina halkaas soo fadhiyo hadaan ku soo yaro noqdo dadka inta badan oo hadlaayay waxaad moodaa dad aan xiral badan hayn inay yihiin marka aynu taariikhda dib u eegnaa darag far badan oo shacab ahaan in kiciye baa jiray xiral loo dhiibay rag far badan oo goobaha qaar ka hadli jiray oo baarlamaankayga laftooda ku jira oo hadal aad ka wajir rag qaar marka xiral loo dhiibo waxaad moodaa wixii ay u halgamayeen dadnimada iyo waxaad ahayd bay dad qaar ilaawayaan marka maana ilaahayn iniga laftiina caawa hadii uu madaxweynuhu hoos idin eego inaad wax ka bedelaan go'aanka isaga ay waad Cabdiraxmaan Cawaare Liibaan NBA waxa weydiinayaa su'aal dhinaca dhaqaalaha quseysa hadii imika la isku afkarto saami qaybsiga iyo awoodda baarlamaanka Soomaaliland intee in leeg bay noqon kartaa beelaha darafyadu awooddoodu amba marka la soo dhigo wax la fulinayo ansixintana waan garanaynaa waa 42 awood intee leeg bay ku qaadan karaan su'aasha labaad oo weydiinay waxa weyn hadii waxaas oo dhan ay dhamaadaan dhaqaale ahaan gobolka Awdal maxaa iska bedeli kara shaqaalaha marka laga hadlo in waxa laba wasiirood yeelatay waxa dhaantay 2000 oo shaqaalaha sameysid maxaa wax iska bedeli kara su'aasha kale ay walaalkeena weydiiyay markaan fikireyno waliba dawaan waxaan u maleynaa dadkii wax bartay baa halkan hor fadhiya meel loo shaqo tago oo inaan u shaqo geyno iyo waxa kale jirtay meel masiirka umadu ku xiranyahay meelaha masiirka umadu ku xiranyahay in shaqo tagay lama geeyinayo nin bariis raadinaya dad geyso baarlamaanka ku dhax tuurto
hadii xataa beertooda la qaadanayo uu iska dee raaci ma garanaysaa uu codeynu qaata beerta noo dhiibay waxaad haysaan marka waxaan u jeedaa waa inaan waxu cuno raadinay meesha horta deeyo inaynu geynaa inagu qalad waxaynu geynaynaa qof garanaya golaha awooddiisa golahan muxuu qabtaa marka su'aashan ka jawaabaya waxa weeyaan war nin horta dee shaqo tagay inaga shaqo ku mareen bani shaqo tagay laakiin waxaan u baahanahay dad gobolka laga soo doortay masaalixdooda iyo dana hoogamataraya oo ka shaqeynaya rabnaa. Magacaygu waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur, arday ka mid ah ardayda kulliyadda caafimaadka jaamacadda Camud. Komadkayga haddaan horreysiiyo waxa weeye Soomaaliland waxaa la sheegaa in gobollo wax lagu qaybsado laakiin nidaamka wax qaybsiga ee dalka ka jiraa waa mid ka fog gobolaysi. Tusaale fiican, su'aasheedu waxay tahay doorashadu waxay u qabsoo mi leedahay saddex shay: kow, saami qaybsiga kuraasta, qaabkii loo qaybsan lahaa oo aan heshiis lagu ahayn, kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka, tirakoob rasmi oo aan lahayn. Waxaan leedahay doorashadan kadib waxaa la galayaa doorashada keliya xeerkan lagu galayaa, laakiin doorashada kadib waxaa la sameynayaa tirakoob lama sameyn, gobollada iyo degmooyinka lama kala xadayn, saami qaybsigiina lagu meeshin. Waa sidee bal haddii caqliga ay reergeysa waayeen ay ku qaybinayaan, aan kula talin lahayn qaabkii ugu roon oo lagu qaybsan karaa kuraasta baarlamaanka dalka. Labadii qodob marka ku noqon warka su'aasha la weydiiyay maxay sidee wax loo qaybsan karayaada oo dhaqtarku ina weydiinay sidee wax loo qaybsan karaya imika suu sharci qaanku idin sheegay baashi waa la isku madaxweynihii ama madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo xisbiyadii nimba nimbu ku riixaya waxa dareemi karaysan war baashin la xaliyo horta lama rabo may garatay meesha halka suntu ka qorsan tahay wali waxa weyn ama sartu ka qorsan tahay waxa weeyaan saami qaybsiga imika sidee wax loo qaybsanayaa su'aal labada waxa jirta dadka gobolada awdal iyo degab waxa weey Sooliye Sanaag su'aal labada kala ka maqan ba jirto in iswaydiin waa tan imkan ku cilcilay waxa weey waa awood qaybsiga weey awood qaybsiga macnihiisu waa maxay waa inaan go'aamada golaha ka baxay ka soo baxay waa inaan saameyn aynu ku yeelano hadii kale dana saameyn ku raayeen de tuuterku waa 4 iyo 10 tuuterku waa 4 iyo 10 beel quraana laba tuuterku waa mise waa 4 iyo 10 weeye 4 iyo 10 beer qoraa wadalaba gibigiisaba deeta marka haday raadaan buurama gobolnimada waa ka qaadaynaa ay waxa jira gobolka awdo iyo hor joogsan kara sharci ahaan adna hor joogsan karto deeta nu marka su'aasha waa message aan marka jawaabtaan aan ku yirdaadaga marka su'aasha aan rabno dadka awdal iyo degasalan sorry Sanaag iyo wax weyn sool su'aasha ay rabaan inay fahmaan wax qaybsiga marka noqoto awood qaybsiga waa inay noqoto go'aamada golaha ka soo baxaysa loo sameyn karaya waan iga xalalkeed ku dareeyeen qaabka loo sameynayo laakiin haddii aad ku doodo in tirada hal kordhiyo dewaal ugu yar kordhin beri toore miisaaniyadii dadba iska imanayna awdal marka la raado haddii ay sidaa ku ansaxo way intaad meesha taana gacantaagu qaato in 13kii kursi 12kii 20kii loo kala galaay maxaa qorsho u taagan dadkan gobolada bariga iyo galbeedka idinku si hadii ay saatay ayaaba aad u maleeynaysaan inay challenge inagu noqon doonaan hadii la raasas loo galaya aad u soo noqotay arrinta maxaa ku jiraa maxaa qorsha iyo maxaa kalifay inay maaragtay arrimaan hadda dhacaya ay dhacaan waa caadideed bani aadam meel wada degan waxa saameyn inagu la taariikhdi waxa saameyn inagu la demografigi waxa saameyn inagu la geopolitika ee kulba meesha aad joogto iyo dadka sida loo kala riixriixayo wuxuu muqtaar inooga sheekeynayay adal empire halkay gaaraysay dawladdeeda awooda ay leegeed aaway maanta haddii adal imika iyadoo sawiran oo dhaqdhaqaaqayso nool layna tusi lahaa dee waxay ahayd halka ay Aksum bay iyo joogtay Addis Ababa ma jirin ba waaga ma nooleyno Addis Ababa 1800 iyo 900kii buu minil khaasaasay waa laba waxa jirtaa 200 wax yar laba wali jirtaa Addis Ababa waa magaalooyinka caasimadaha Afrika ugu daadayar leh iyo kamid tahay dhulkaas oo dhari waxay ahayn dhul Axmed Guri ka tirinayo wada xukumaya caasimadiisana heerar iyo sayil ay ahayd bay ahayd aaway maanta ma jirto demografigii bayna saameeyay geopolitigii bayna saameeyay wixii dhacayo dhan baa ku saameeyay hadii marka adigu aadan dareen aad kaga diyaar garoobaysay iyo waxyaabaha isbeddelada dhacaya waxaad kaga caabidaadan haynin intan yarin maanta joogna lagugu imaanay marka su'aashan ku daray waxa weyn dad baan u dirsanay waxa weyn 13ka xildhibaan 13ka xildhibaan reer awdal ama reer sadal iyo awdal dadkii aanu dirsanay maxaan ula xisaabtami laana waxaa boorama loogu yeerlaa loo oranlayay war intaynu shir jeed qaban intaynu maanta intaynu beri banaanka u baxno oo inu halka istaagno cadeedaan kamaradna u yeedhun war xildhibaanadii aan dooranay reer booramaha u soo galaan maxaan leena waxaan oranlay waxaan u maleynayaa ilaa imika inaga ma dhab su'aashaas uman waxaan weydiinayaa asalaamu calaykum rashiid wuxuu soo jeediyay xubnaha baarlamaanka inaan la xisaabtano waa sax
laakiin inagu de isku wada dar Soomaaliland oo dhan 28 xubnood cid la xisaabtan tan miyad maqashay wali ma jirto walakin laakiin dadku si dareen dhaamaan waa laga yaabaayo meelaha qaar kood wax la yiraahdo waxba noomaad qabannin iyo wax laga yiraahdo waa laga yaaba inagu marka waan la xisaabtami kara sida baarlamaanka wixina waa wada bilow ayay ahaayeen sida bilow ahaayeen ba kulba loo korkordhinayo loo korkordhinayo ilaa de goomba iska noqdeeno meesha bay inay leeyihiin is moodeen bay laa imsa jeer bay dhaafeen 18 sano maray 13 sano si marayaan marka waa xil dhaafeen xil dhaafeen xil dhaafeen hadii marka xisaabtanka caadiga jir loo xeedo xubinka soo baarlamaanka ama guurtiya meeshii laga soo doortay ama meeshii matali xafiis buu ku yeelan lahaa dad qof xogayo meesha uu jooga ama dad uga shaqeeya cabashadii halkaas looga sheegay wax loo dhalan war waxa salaaga baahan yahay waxa qabo waxan kala qabo waxan kala qabo taa weynu gaari doonaa laakiin imika weynu la xisaabtami karaa waxaan oran karaa warda maxaad noo qabateen xataa waxaad ka hadli weydeen maaliyadda wixii ugu jiray gobolka awdal maxaad waa aamusteen intaan u yeerno inagoo aqoonyahan tiro badan iyo odayaal iyo dadkaas oo dhana maradayda intaas uba ku filamaan maniyaad badmaasintii aan raadinaynaa maanta oo hawl ay masiirkoogii lumiyeen generationkii naga horeeyay adigu hadaba sideebaad maanta waa su'aashan xal u heli kartaa oo dib ugu raadin kartaa masiirka ubadka dhali doonto inay u noolaadaan sida maanta nimanka aan hadalka adalhayna u nool yihiin maanta marka generation keenani kuwii hore seen uga duwanaan karnaa oo aynu wax way saami sugan oo u cuntama dadka aynu matalno u heli karnaa su'aashu waa taas waan ka baxay marka laga hadlayo awood qaybsiga baarlamaanka waniyo ma aha 28 xubnood oo quraama waa institution dan oo leh shaqaale leh xogaya guud leh ku xigeen leh agaasimo waaxida leh intaas oo shaqaale leh dirawaliin leh wali namaarag cid doodaysa ama oranaysa waa dad gobolada maxaadana bariga iyo galbeedku maxay ku leeyeen cid tiraad isma jirto mid kale jirta waxa weey halkan waxa laga sameeyay daraasad daraasadaas oo ahayd dhammaan shaqaalaha ee waxna waxa waa figure waa political position la magacaabo dadku arkaan dadna waa in ka hooseysa real research sameeyeen waxay gunta ugu tageen ala wasaarad sidii loo kala lahaa iyo waxay ku lahaayeen xal ku dambeeyay garanay ina shalay odayaal may qorin dad inaka naga mid ah qornay aqoonyahan baa qornay dhamaanteen waan joognay meel ku dambeeyay la ilaahay ma kale isma weydiin waxa weeyaan lama yaqaano waxaan doonayno iyo waxaan diideyno maanta loo ogaado waxaan doonayno iyo waxaan diideyno